intaanan gudagelin ku dhawaaqitaanka waxaan baraarujinaynaa arrimaha soo socda ugu horeyn marka ay ku dhawaaqistu dhamaato aan horowdeenada ka socdo warbaahinta waxa loo weesinaa in hoolka dhixisan waxba lagu duubi karin barxadda maxkamadana lagu duubi karin qofna wareysata rabto waxaana duubata rabto banaankaas la tageysa mid labaad dadka ku sugan hoolka dacwada ee u yimiday in ay qayb ka noqdaan ama dhageystaan ku dhawaaqista maxkamaddu maanta ay sameynayso xukunka laga soo saaray galka sumadiisu tahay 27/24 waxay maxkamaddu ku baraarujinaysaa in wax falcelin ah in ay sameeyaan ayna maxkamaddu ogoleyn ciddii markii maxkamaddu xukunka ku dhawaaqday la falgasha ee falcelin ka sameysa ee sameysa buuq iyo waxyaabo aanan u qalmin maqaamka maxkamadda in maxkamaddu ay la tiigsanayso sharciga tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaaday بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم جمهورية فدرال كصوماليا محكمة رفعان قبل كبنادر قيبتا إقابتا واحدة تشيكا ما أنت أو أي تاريخ دو تهي شاني طبانكي بيش الشنات لبدو كون أفري لباتنكا محكمة وككوبان قرصورياشا كلاه عبد الوهاب أحمد علي برهان محمد علي يعني جو سعيد علي محمد سمر كان قدومين إيه محكمة دان كاليانا أوكي هاي لبان محمد محمود فدقان ما أنت عنو فدينو محكمة دو وحاوي كل واقع ساعة حكم كا يكسر صارتي قل دعوتك كا نمبر كيس ويا هاي لباتن يتدوبو لباتن أفري لباتن وحنا جوب جوج فدقان حرلاليها كم تليه دعوتا حفيز كحرلاليها جود هذا الميكروف كاستعمال مقعي هو يحيى محمود سعيد وحكومة لي حفيز كيرالي أقول قرن كات عودة ما أنت المفديو حكومة ما سلطة وحا زنك جوب جوب إذا سنة السيد علي معلم داود eedaysanaha waxaa iyana goob joog ah oo qareen waa eedaysanaha abukaate abukaate cali xalane iska fadhiiso maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta rafcaanka ee eedaysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeeraryaha guud si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraalladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka tarastayna cadeymaha dhinacyada waxa uu caddaatay sida soo socota in si loo caddeeyo eedaysanuhu inuu galay falka ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan soo socota in eedaysanuhu geystay fal 2 inay jirto dhimasho 3 in falka eedaysanuhu geystay uu sababay dhimashada dhibanaha 4 in eedaysanuhu uu qasday dhimashada dhibanaha inaanay wax dooda ka taagnayn in eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud 26/1/2024 sameeyay fal ah gubista qol ka mid ah guri uu deganaa kuna yaalay degmada Dharkeenley isagoo ku sheegay qiraal uu maxkamadda gobolka ka hor sameeyay 25/2/2024 inuu isagu gubay guriga in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu maxkamadda usoo gudbiyey usoo bandhigay muuqaal laga dheehday qol ka mid ah guriga falku ka dhacay oo gubtay taas oo caddayn u ah falka gubashada qol ka mid ah guriga isla markaana uu waafaqsan yahay qiraalka uu sameeyey eedaysanuhu inaanay doodi ka taagnayn in Luul Cabdicaziis allahu naxariistay ahayd qof nool oo degan magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dharkeenley una dhexday eedaysanaha eedaysane Sayid Cali iyo aabaha dhalay marxuumaddana ay isla ogol yihiin in Luul ahayd qof nool ka hor dhacdada keentay geerideeda taas oo si dhab ah inoogu xaqiijinaysa in marxuumaddu ahayd qof nool ka hor dhacdada dhimashada keentay in warqad ku taariikhaysan 2/2/2024
kana soo baxday isbitaalka cilmi baarista iyo tababarada muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex digfer lagu cadeeyay in luul geeriyootay 2 bishii 2aad 2024 abaaro 6:10 ee subaxnimo kuna geeriyootay isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee muqdisho in waraysi ay maxkamaddu la yeelatay dhaqaatiir ta u fidisay gargaarka caafimaad luul allah u naxariiste oo gacanta ku hayay kiiskeeda ay maxkamadda la wadaageen in luul isbitaalka la keenay taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii 1aad 2024 abaaro 1:00 subaxnimo ama 7 saacoo habeennimo iyada oo guban in warbixin kursigeedu yahay 41-76-82 kuna taariikhaysan 28-dii bishii 1aad 2024 kana soo baxday isbitaalka cilmi baarista iyo tababarada muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex digfer lagu cadeeyay in 90% luul gubatay luul jirkeedu gubtay sababta gubashada keentana ay tahay flame gas in warbixin mid ka mid ah dhaqaatiirta maxkamaddu wareysatay uu sheegay in 90% luul jirkeedu gubtay gubashaduna gaartay lakabka 3aad ee maqaarka haybad memis isaga oo xusay in 90% badbaaday ay tahay 2 lugood qaybtooda hoose oo middiiba 90% la xisaabiyo kilkisha midig iyo cawrada oo midkiiba 90% la xisaabiyo in warqadda shahaadada dhimashada ee kasoo baxday isbitaalka cilmi baarista iyo tababarada muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex digfer lagu cadeeyay in luul Cabdicaziis Maxamed geeriyootay 2 bishii 2aad 2024 abaaro 6:10 ee subaxnimo sababta geerida keentana ay tahay dhaawac ka dhashay dab keenay gubniin halis ah in waraysi ay maxkamaddu la yeelatay mid ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalka digfer kuna takhasusay suuxinta iyo la tacaalida xaaladaha adag ahna mid ka mid ah dhaqaatiirtii gacanta ku hayay xaaladda luul maxkamadda la wadaagay in sababta keentay dhimashada luul ay tahay dab jirkeeda gaaray isaga oo raaciyay in marka la eego dabka jirkeeda gaaray rajada badbaadadu ay ahayd mid ka yar 110% in arrimahaas oo xusnay ay si cad u muujinayaan in sababta dhimashada luul ay tahay dabka eedaysanuhu ku qabtay guriga ay ku noolayd in eedaysanuhu qirsan yahay in isaga iyo luul muran dhex maray kadibna ay tiri waxaan gursanayaa nin kale ee fur isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen dabeetana baxay soona iibsaday shidaal ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo luul kadibna jantsiigar ku shiday balse uu diiday in falka gubashada luul uu ku yimid si kas ah isagoo xusay in iyadu gashay qolka gubtay kadibna uu badbaadiyey in marka la eego muranka dhex maray eedaysanaha iyo luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah eedaysanuhu inuu baxay soo iibsaday shidaal dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen kuna dhejiyey jantsiigar ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedaysanuhu falka gubista ah ku fakaray qorsheeyey dabeetana baxay tagay meel shidaal lagu iibiyo soo iibsaday shidaal ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin kuna dhejiyey jantsiigar in eedaysanaha falkaas marka uu sameynayay miirkiisu joogay ogaayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeello gaari karto dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool in eedaysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa haddii aanu falka si kas ah ugu geysan xaaskiisa si ku talagal ahna aanay u guban caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar isla markaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad
إن أيديسانو آنو سمينين سيداس إيو بحصدي إساقو أديكسدي غاري جيسا دابتنا آدي قلقدود إساقو أوك إن حاس كيسا داو عدق سو غاري عقلي السليم كأهنا وكين يي إن غاريغا أوكو بحصدي كو قادو قبدا غرقارنا أفيديو وحكو قصبايو بحصشو هدي آنو أوجيسا فالكا سيو لكا إن دودة أيديسانا إياه إن لول إيادو قشاي قولكا oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mid ah dhaqaatiirtii luul u fidiyay gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qaliinka guud maxkamadda u sheegay luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose sidaas si la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay uu taageerayay hadalka diktoorka ah in luul aanay ka guban lugaha waxana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cilaan u saarnay lugaheeda إن هذه اللول صوغة شيء قل قبانية أو شدال لغو شبي ماشا أغوه رئيسا أي كقبان لهايد نقن لهايد لغها أو قبصان لها دبك هل عي أو أكد الشيء شدال كدول كلغو شبي تاسو ماشا كساريسا دو دا إيديسنا أيه إن إيادو قل كقشي إن أرمهان أو دم موجينيان إن إيديسانو هو سيكسا أسميي فالكا أه قبيد دا قري فالكاني أي كدالتين نتيجة لمشاد اللول marka lagu sameeyo fal ah gubis qol ku yaalo guri lagu nool yahay natiijada laga filan karo falkaasina ay tahay geerida qofka ku sugan qolka dabka lagu shiday si waafaqsan qodobka 24 xarafkiisa A ee xeerka ciqaabta in qaranada difaaca ee sanaha ku doodeen in maxkamadda gobolka dhageysatay marqaatiyaal xafiiska xeeraliyaha guud keenay kuna xustay bogga 18aad ee xukunkeeda إن مرقاتياشي محكمة هوري مد مرق فركودا آنو وهين مد لغو دي سكرو حكم محكمة داد إن عدايمها وحلغو سوغو إي شرعيقو جيدي إيهين قرال مرقاتي يقرائن محكمة دا قبل كان إي حكم كيدا وادي اكستي قرال كان إي سنها يقرائن إي كلاسو دي حبحدي لعددا إن سيدا جمهور كفوق هذا مسلمين تقابان قرينادو تحي دليل لعسكان كرو غرصور كنا oo ahkaamtiisa ku dhisi karo arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka quraanka sunnada nabiga iyo ijmaaca muslimiinta in aayada 18aad ee suuratul yusuf oo allah subhanahu wa ta'ala kaga waramayo in markii nabi yusuf nabi yaquub alayhi salaam ee wiilashiisu u keeneen qamiskii nabi yusuf alayhi salaam oo dhig been ah ay soo mariyeen uu ugu jawaabay waxaad wadaan waa been oo naftiina ayaa idin qurxisay iyadoo culimada tafsiirku ay sheegeen in habka nabi yaquub ku gartay in dhiiggaasi uu been yahay ay tahay inuu arkay qamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jexjexnayn uuna yiri wiilashiisii goormaa waraabuhu caqli yeeshay oo wiilka kala baxay qamiiska isagoo aan dilaacinin iyadoo culimadu arrinkaasi ka daliishadeen in qariinadii dhiigga ee wiilashu daliishadeen uu nabi yacquub calayhi salaam ku buriyey qariino kale oo ka xoog badan oo ah in aan qamiisku jeexnayn taasoo daliil cad ah in qariinadu tahay xujo lana cuskan karo marka arrin laga go'aan gaarayo in aayadaha 26aad iyo 27aad ee suurat yuusuf oo allah subxaanahu wa tacaala uu kaga waramay qofkii ka maraq furay markii la masabiday nabi yuusuf calayhi salaam uu sheegay in haddii qamiisku uu horay ka dilaacsan yahay uu isagu been sheegayo oo haweenaydu ay run sheegayso haddiise uu gadaal ka dilaacsan yahay ee haweenaydu been sheegayso oo nabi yuusuf calayhi salaam uu run sheegayo taasoo ka dhigan in lagu amray in boqorku uu fiiriyo qariinooyinka ka muuqda qamiiska ee kala cadeynaya in nabi yuusuf calayhi salaam uu haweenayda damcay ama in ay iyadu damacday arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u dariishadeen in ay cadeynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay cadeyn la cuskan karo oo garsoorku go'aankiisa ku dhisi karo in xadiiska uu wariyey bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo muslim oo tirsigiisu yahay 1800 nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kasto ka mid ah labadii wiil ee ilma cafra inuu isagu dilay abu jahal nabigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey seeftiinu miyaad masaxdeen inay ku jawaabeen maya ma aanan tirtirin kadibna uu nabigu calayhi salaatu wasalaam
u seefahoodii fiiriyay una yiri kan baa dilay isagiina uu u xukumay furkii lagu furay furkii laga furtay Abu Jahal arinkaas fuqahaada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nabiga kaleey salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay sidaas darteedna ay garsooraha u banaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taala xukunkiisana uu ku dhiso in xadiis ay soo saareen Abu Daawud oo tirsigiisu yahay 4404 Al-Tirmidhi oo tirsigiisu yahay 1584 Ibn Majah oo tirsigiisu yahay 2541 Al-Nisa'i oo tirsigiisu yahay 1556 culimo badanna ay saxiixeen oo saxaabiga Sa'ad ibn Mu'ad nabiga kaleey salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyay in reer Banu Qurayda qaangaarkooda la laayo si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino maadaama nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen in qowlka laga wariyay cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara waxaana isla arintan la qaba Imaam Malik iyo madhabkiisa in ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibn Farxuun kitaabkiisa Tafsiratul Xukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Al-Jaamic Al-Ahkaam Al-Qur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Ahkaam Al-Qur'aan iyo qeyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo qaadan karo qariinada in aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaanahu wa ta'aala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol in aayadda 45aad ee suuratul maida oo Allah subxaanahu wa ta'aala ku xusay in Alle jideeyay naftii nafdisha in loo dilo haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/24 waxay ku heshay eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434 waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa xukunkan cidii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bisha 5-aad 2024 waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka howlka ku sugan qof kasta xafadiisa ha aado fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xireen وعيش عقبة تنانك وريت عقبة تنانك وريت عقبة تنانك